dilal la sheegay inay ku saleysnaayeen aanooyin qabiil ayaa saacadihii la soo dhaafay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kuwaasi oo kulan degdeg ah ay ka yeesheen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Kaaraan ee gobolka kulankan oo ka dhacay xarunta degmada Kaaraan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sida qaybta bari kan degmada qaybta guud ee booliska iyo xubno ka socday xafiiska xirlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay dhacdooyinkaasi iyo howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska oo lagu soo qabtay sida uu sheegay afayeenku ciyaal weero iyo kooxo ka ganacsanayay maandooriyaha waxaan isugu nimid dhacdo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir taas oo liddi ku ahayd amniga iyo xasiloonida qalqal gelinaysana amniga ee degmada Kaaraan waxaa la isugu yimid in sidii looga hortagi lahaa falalka noocaas oo kaleeta in ay sii socdaan oo ay ka sii dhacaan degmada gaar ahaan degmada Kaaraan marka shirkeena maanta caawa intaasuu ku salaysnaa sidoo kale dhanka kaleeto waxaa jira howlgallo ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta booliska bari ee gobolka Banaadir ay ka sameysay degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir taasoo lagula dagaalamayay dhalinyaradii ayaantanba loogu yeereeyay ciyaal weero iyagoo liddi ku ahaa amniga dhalinyaro badan oo falalka noocaas lagu soo eedeeyay ayaa iyagana sidoo kale la soo qabtay iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu simi doonaa ilaahay idinkiisa dhanka kale waxaa sidoo kale jiray howlgal isagana lagula dagaalamayay muqaadaraadka oo in dhawaale aba ka socday gobolka Banaadir iyo nawaaxiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed sida xasiloonida amniga loo sugo ku-xigeenka xeerilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa dhankiisa hay-adaha ammaanka faray fariintan arena hay'adaha amniga iyo nabadgelyada iyo hay'adaha baarista inay arintaas ay baaris ku sameeyaan cid kasta oo arintaas ay ku lug lahaatana ama ay ku cadaato ama gacan ka geysatay ama fulisana waxaan hay'adaha amniga fareynaa inay cadaaladda hor keenaan si loo waafajiyo sharciga loo waafajiyo degmooyinka gobolka Banaadir kuma cusba dilalka soo noqnoqday ee loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed nooc kastaba ha loogu geystay qaarkood waxaa fuliyay ciyaal weero iyo burcad ka dilacday magaalada Muqdisho qaarkoodna waxaa fuliyay ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan Cumar Guxurbaynta City Muqdisho.